gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buurama Mudan Cabdi Raxmaan Shidaab Bilaa ayaa maanta shir jaraa'id oo qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha dhowr ah oo kala gadgadisan oo ka taagan degmada Buurama waxyaabaha uu ka hadlay ugu horeyn waxa ka mid ahaa wafdi Itoobiyaana oo uu ku sheegay in ay yihiin deegaanada ay xuduud wadaagta leeyihiin degmada Buurama sida aw bare wajaale dhinaca Itoobiya iyo degmooyin kale bismillaahir rahmaanir rahiim ilaaha khayr rahiim oo waafajiyo runtii kulli waladan wafdigan isku jira ee heer degmo ee isku jira degmooyinka ee aan xuduudda leenahay ee dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliland oo ay ka soo bilaabmaan degmada Gabiley dabcan magaalooyin yar oo kale oo degmooyin yar oo kale ku jiraan ilaa Rafsiya ku jirta ilaa Kalabayd waxaan jiraa ilaa Alay Baday ee wajahalada Soomaaliland wajahalada Itoobiya oo bare degmooyinku way fara badan yihiin ka soo qayb galay shirkan wuxuu ka dambeeyaa ku lagaga wada hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo xidhiidhka sii xoojinta degmooyinka xuduud wadaaga leh Gabiley waa ka soo qayb galay taliye saldhigaya waa ka soo qayb galay dabcan iyo qaybo kale waxa kale oo gudoomiyuhu uu ka hadlay dhacdooyin dhalinyaro isku dhacday maalmahan dambe taasi oo iyadu markaasi magaalada dadka jooga ay siyaabo kala duwan u dareemeen isaga oo markaasi dadka dhalinyarta ee gobolada kale ka yimiday isla markaasina waxbarashada u yimiday ugu beer qaboojiyay in ay markaasi magaaladoodi joogaan isla markaasina ay ku kalsoonaadaan ciidamada amniga iyo maamulka ka jira magaalada Buurama uma arkayn dhib buuran uma arkayn waayo waxaana lagu arkayn dhaaxay dhacdaa qof baa la dilaa labaa la dilaa wax uu dhibasho way dhici kartaa dhaawacna way iman karaa dabcan laakiin dee looma baahnayn in la buunbuuniyo la kor loo qaado maxay baa la dilay argoosi maalin walba wax baa la dilaa magaalooyinka lagu dilaa maxaa ina yaroo inaga la dhaawacay oo magaaladeena lagu dhaacay bay nagu tahay dadkana waxaan leeyahay yacna waa magaalayn waa dad dibadda inooga yimi waa dad xurmay naga mudan yacna ceeb bay inagu tahay inay yaroo la dhaawacay bay magaalo u buuqbuuqday war uu ceebtay naga ilaaliyay iyo dib socodnimada dee qarbarkayaasi dadkeena aynu dhinac ka raacno aynu soo dhaweyno dadka dibadda inooga yimi maxay adaanay yacna inuu qof walba waa waajibaad saaran ciidanka nabadgelyada ma saaran waxaa sida oo kale uu ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanku nadaafadda magaalada Buurama taasi oo uu sheegay in kor u qaadideedu ay socoto isaga oo tilmaamay ay fara badan oo magaalada ku noolaan jirtay in ay bilaabantay markaasi ayadaasi in la laayo arrimo kala duwan oo noocaasi ah ayaa waxa uu kaga hadlay mayorku markaasi maanta shirkiisaasi jaraa'id Xasan Ciise shabakada wararka Sele News Buurama